waxaa soo idlaaday qabanqaabadii 7 ka socotay ee loogu diyaar garoobayay aaska mid ka mid ah diblomaasiyiinta looga ixtiraamo geeska Afrika labadii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaa si aad ah looga dareemayay aaska Mr. Kofi Annan iyada oo dadka u dhashay dalkaasi iyo madaxda kale oo ka kala socday dalalka caalamka, iyagoo markaa doonaya inay ka qayb qaataan aaska Mr. Kofi Annan. Dadka ka soo qayb galay aaska Mr. Kofi Annan waxaa ka mid ah marwadii koowaad ee hore ee madaxweynaha Koonfur Afrika, sidoo kale madax kale oo ka socota geeska Afrika gaar ahaan dalka Ethiopia, Zimbabwe, ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan aaska Mr. Kofi Annan. Militariga dalkaasi ayaa aaska Mr. Kofi Annan ammaan ku maamuusi doona salaan sharaf leh, iyo 17 madfac u ridi doona aaska Mr. Kofi Annan. Kofi Annan ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee Afrikaana isla markaana noqda xogayaha guud ee qaramada midoobay, isla markaana xilka uu hayay qaramada midoobay ilaa 1979 iyo 2006. Mr. Kofi Annan waxa uu ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo isla markaana ay siisay qaramada midoobay. Mr. Kofi Annan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaa xagu helidda dhibaatooyinka haysta muslimiinta aga tirada badan yahay iyo qaxootiga Rohingya iyo sidoo kale colaadaha ka taagan dalalka Suuriya. Waxa uu Mr. Kofi dhintay 18-kii bishii August, waxaana uu ku dhintay dalka Switzerland kadib markii xanuun maalmo gudahood la soo darsay, isla markaana uu xanuun ku haynin wax badan uu hayay muddo kooban. Halkaana uu ku dhintay Mr. Kofi Annan isla markaana maanta lagu aasayo dalkaas. Naasir Cabdiqaadir Cabdi wahaa Cabdinaasir Talaasame, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, caasimadda Hargeysa.